Waddanka Ingiriiska ah oo ka bareeray xiisadda magaalada Laascaanood ee bariga Suul ayaa si laban laabay taageeradii uu Soomaaliland siin jiray. Waxana uu mar kale Soomaaliland ka abuurayaa ciidamo cusub kuwaasi oo si gaar ah u tababaran waxana la siin doonaa xirfado dheeraad ah. Hore waxa uu gacanta ugu hayay waddankani ciidamada RRU iyo sirdoonka Soomaaliland. Kuwaasi oo kaalin wax gal ah kaga jira nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayso. Warbixinteenna waxaynu ku soo koobaynaa waddanka Ingiriiska oo si laban laabay taageeradiisa Soomaaliland iyo ciidamada cusub ee uu tababarayo. Waddanka Britain ayaa si laban laabay taageeradii uu Soomaaliland siin jiray iyada oo muddooyinkii ugu dambeysay laga deyrinayay. Warar waxba kama jiraana oo si weyn baraha bulshada loogu faafiyay ayaana waxa ay sheegayeen inuu ka goostay taageerooyinkii dhaqaale ee uu siin jiray ciidamada Soomaaliland qaar ka mid ah. Kuwaasi oo uu tababarkooda iyo saanadoodaba gacanta ku hayay si gaarana u tababarnaa oo ka qayb qaadan jiray xasiloonida Soomaaliland ka jirta. Ciidamada tan oo lagu magacaabo RRU ahna booliis si gaar ah u tababaran ayaa waxa ay iminka ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul. Waddanka Ingiriiska ah oo ilaa iyo in muddo aba ay cilaaqaad soo jireen lahaayeen Soomaaliland sida oo kalena kule safaarad magaalada Hargeysa. Ayaa wararkani waxa ay noqdeen dhammaantood waxba kama jiraan sida ay warbaahinta xugugaal oo baaris dheeraada samaysay ogaateen. Waxa uu sii laba jibaaray taageeradiisii isaga oo cutubyo cusub oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland tababar u furaya. ciidankan ayaa ila wareedyada ay warbaahinta xugugaal soo xiganaysa waxa ay xaqiijiyeen inay laba noocba noqon karaan. ciidanka booliska qayb kale oo si gaar ah u tababaran kuwaasi oo loogu talagalay xalinta xiisadda magaalada Laascaanood iyo meelaha la midka ah. iyo sida oo kale ciidan military ah oo isaguna si gaar ah u tababaran sida RRU-da oo kale. kaasi oo waddanka Ingiriisku uu tababarkiisa iyo saanadiisaba qaabilsan yahay. aragtida tan ayaa waxa ay dhalatay kadib markii ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul saddexdii bilood ee ugu dambeysay deganaansho lahayd. caalamka oo si weyn indhaha ugu hayay ayaana markii ugu dambeysay qaybihii ugu badnaa waxa ay kala go'aan noqdeen Soomaaliland. inkasta oo warar aan waxba ka jirin si weyn baraha bulshada loogaga faafiyay arrintaasi ayaa xaqiiqadeedu waxa ay ku soo dhammaatay. in waddamada caalamka kuwii ay Soomaaliland saaxiibka la ahay taageeradii dhaqaale ee ay siin jireen si laban laabeen sida oo kalena. waqtigan xaadirka ah aad u danaynayaan in xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul la soo gebagabeeyo. iyadoo si weyn looga ay waayey xulufada halkani ku sugani inay ogolaadaan miiska wadahadalka in wax walba lagu xalliyo. waddanka Ingiriiska ah oo Soomaaliland soo ilaalinayay muddo dheer dadka deegaankana qayb qayb u yaqaana isaga oo heshiisyo gaara la galay markii uu halkan ku sugnaa. ayaa waxa uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay waqtigan xaadirka ah Jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyadeeda iyo xasiloonideedu inay sii jirto. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.